barqad jaamac waan ku arkayay saaxiib baan barqad jaamac waliba saaxiibtinimo muddo dheera isagaan siyaasadaba ku jira maanu saaxiib ahayn facebooka waan arkayay oo aada baan loo hadalhayay wasiirka khadiijana waan arkayay khadiiji ayaamihii barqad soo baxay aada bay u soo dhaweysay kulamo badan bay qabatay taageero fiican bay u muujisay waxaan filayaa khadiijo anigaan eedaynayn in malaa degdeg ka yar muuqdo jawaabtan iminkana ay dhinaca kale markiiba ay istaagtay dee barqadna waa nin siyaasad ku jiro oo waana laga soo horjeesanayaa marre waa la taageerayaa waayo siyaasadda intaba leh oo maalinba mawduuc buu qofku ka hadlayaa hadalkiisiina waan dhegaystay kolleyba anigu sida dad badan ay u arkeen lama qabo waayo shacabka laga saaray laascaanood saaristaa muu taageerin saan u arkayay wuxuu waa ka soo horjeednaa xisbi ahaan laakiin wuxuu u jawaabay ra-iisul wasaaraha soomaaliya marka labadaa in la yar kala duwana anigu waan qabaay oo dad badan say u dhaliilayaan filim ma iyo inay sax tahay ama lama qabo laakiin kolleyba maadaama uu siyaasiya yahay dadku in ka soo horjeeday in taageeraysaba way yeelanayaan lacagta aada sheegayso iyo lacag kale waxaa layna arkayay lagaga baaqayay la dhan filim maayo inuu midna isagu cid weydiistay filim maayo waayo waanu sognahay iima sheegin marka dee dadka iyagu isxilqaamaya hadday marka horeba isxilqaameen dee haddana inay maxaa la odhan jiray siya ku noqoydu ma wanaagsana qofka si kale wixii aad u sheegayso u sheeg laakiin qowlka iyo ballanka hore aad qaaday iyo wixii hore inay fulaan baa wanaagsan oo dee saasaa ila qurux badan aniga xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoontkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoontkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group